laga hadlay waxaa ka mid ahaa siyaasadda galmudug. Waxaad ogtihiin galmudug oo hadda annagu aan ka nahay mas-uuliyiin, madaxweynaha galmudug oo mas-uulka ugu sarreeya yahay golaha wasiirada oo fadhiya maanta ay ka yihiin mas-uuliyiin oo wasaaradihii ay matalayaan, waxay noo soo bilaabatay heshiiskii Jabuuti kadib bay noo soo bilaabatay. Madaxweynaha galmudug mudane Axmed Ducaale Geellixaaf wuxuu madaxweyne noogu yahay heshiiskii Jabuuti kadib heshiiskaasoo madaxweyne noogu yahay. Aniga mas-uuliyadda laygu sheegayo oo madaxa xukuumadda tahay la yidhi waxay ka bilaabanaysaa heshiiskii Jabuuti oo lagu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre hortooda lagu saxiixay. Mas-uuliyadda mudane Axmed Ducaale Geellixaaf iyo aniga mas-uuliyaddayda waxay ka bilaabanaysay heshiiskii Jabuuti. Heshiiskii waxaa lagu fuliyey qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood waxaa la dhihi karaa waa la soo afjaray, waa la soo gabangabeeyey, waxaa la mideeyey calankii labada meelood ka kala jiray, hal calan baa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey hal magac, laba magac aan kala lahayn, markaasaan hal magac yeelanay, laba madaxweynaa kala jirtee hal madaxweynaan yeelanay, laba dastuuraa kala jirtee hal dastuuraan yeelanay, laba baarlamaanaa kala jirtee hal baarlamaanaan yeelanay, laba ciidanaa kala jirtee hal ciidanaan yeelanay, laba golo wasiiraa kala jirtay hal golo wasiiraan yeelanay. Waxaa ugu dambeeyey in ciidankii la mideeyo, ciidankii galmudug maanta la isku dhaahan yahay, saasna lagu soo gabagabeeyey heshiiskii. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa aan ku dhaqmaynaana waxa weeye dastuurkii nooga soo bilowday isku dhafka maamulka galmudug oo baarlamaanka galmudug oo la isku daray oo la mideeyey, muddada badanna guddigii la doortay oo u fadhiyo bilaha ahaa inay labadii dastuur mideeyaan ayna mideeyeen. Baarlamaankii la horgeeyo asixiyey, markaas ka bacdina galmudug ay ku dhaqantay waa dastuurkan kan weyn. Annaka haddaan nahay maamulka galmudug waxaa nala ku ixtiraamayaa dastuurkeenna, waxay nagula dhaqmee dowladda federaalka ee dastuurkeenna, waxaa dowlad goboleedyada nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna, beesha caalamku waxay nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna. Waxa aan ku heshiinay labadii maamul oo midna dowlad goboleedka gobollada dhexe la dhihi jiray, midna maamulka galmudug dowladda dowlad goboleedka galmudug la dhihi jiro, hal dowla noqotay dowlad goboleedka galmudug isku noqotay dastuurkaanay samaysteen. Waxaan leenahay beesha caalamku ha nagu ixtiraamto, waxaan leenahay dowladda federaalka ha nagu ixtiraamto, waxaan leenahay maamul goboleedyada ha nagu ixtiraameen. Annaka dastuurkeennu waa kaas, shacabkeenna dastuurkii muwaafaqadu ay ka dhacday ee nuwaabtii ama golihii sharci dejinta ee baarlamaanka galmudug uu asixiyey ee uu soo saaray waa dastuurkan. Asagana la ku ixtiraamaya, asagaan ku dhaqmaynaa. Wuxuu ku miisaaman yahay shareecada Islaamka, wax shareecada Islaamka kasoo horjeeda annakaanba ogolaanayn. Wixii shareecada Islaamka kasoo horjeeda waxa weeye annakaanba ogolaanayn, annakaaba ka culumaaba waxa weeye dastuurka galmudugaan ala ku ixtiraamaya. Asagaan dowlad goboleed ku nahay, asagaa yacni madaxda galmudug madaxweyne ku yahay, aniga hadda madaxweyne Axmed Ducaale Geellixaaf heshiiskii Jabuuti ka hor aniga madaxweyne ima ahayn, aniguna ra-iisul wasaare uma ahayn, wasiiradan ayaag fadhiyo maalin walba aan u yeeraya wasiire ima ahayn. Waxa ay wax igu noqdeen midkaas wey, kaasay wax igu noqdeen.
kaasaan wada ixtiraamaynaa annaka dhan dhexdeenna asagaan isku ixtiraamaynaa asaga dowladda goboleedyadu ugu ixtiraamayaan dowladda federaalka asagaan ugu ixtiraamaysaa beesha caalamkuna asagaan ugu ixtiraamaysaa waxaan leenahay siyaasaddeennu kaasay ku dhanta midkaasay ku dhanta wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.